Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Shukri Haaji Ismaaciil Boondaro oo ku sugan magaalada Burco ayaa maanta ka qayb gashay munaasabad ballaaran oo ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay ku abaalmarinaysay dad laga soo xulay gobollada dalka oo dhan, kuwaas oo ku suntaran qayb libaaxlena ka qaatay horumarinta deegaanka, isla markaasna deegaanadaasi ka sameeyey dhirbeeris iyo wacyigelin ku saabsan in la ilaaliyo deegaanka, meelna looga soo wada jeesto wax kasta waxyeelaynaya deegaanka. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan maanta nagala soo qayb gashaan xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee lagu abaalmarinayo deegaanyahanada Soomaaliland ee ka kala socda gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaynu wada ogsoonahayba deegaanku wuxuu saameeyaa bilicda dhulka iyo fayadhowrka caafimaadka dadka iyo dunyadaba, waxaana waxtarkiisu ku xidhan yahay hadba bulshada ku dul nooli siday u ilaaliyaan. Dhowrista deegaanka waa aasaaska nolosha bini'aadamka iyo xayawaanaadka kaleba. Waxaan isla qaadanay iyadoo wasiiradda hormood noogu tahay gobollada inay soo xulaan gobol walba uu qofka ugu degan yahansan oo aan shaqaala wasaaradda ahayn ee dadka la shaqeeya ee deegaanka kala shaqeeya. Yuusuf Warsame isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer ayaa madashaasi ka sheegay inay ka gobol ahaan ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kastoo isku dayda inay wax yeesho deegaanka. Haddii aan nahay wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, arrintan hindiseheeda iyo qabanqaabadeeda annaga lahayn oo wasiirka iyo agaasimaha guudba ku dhalinay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay u qaateen iyo sida ay u doorteen in gobolkeena lagu qabto. Runtii arrintanu waxay dhiirigelinaysaa oo ay saacidaysaa in dad fara badani ay ku dhiiradaan inay ficil iyo hadal iyo qowl intaba ay si mutadawacnimo ah uga qayb qaataan daryeelka iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan isleeyahay waxay noqonaysaa wasaaraddani aasaaska nolosha aadanaha noqonaysa, maadaama waxa ay ka hadlaysaa uu yahay environment-iga ama deegaanka aynu ku noolahay ee ummad waliba ay ku nooshahay. Taa macnaheedu waxa weeye, deegaankaaga hadduu hagaago, cidda ku dul noolina way hagaagaysaa. Deegaanku haddii uu xumaadana, cidda ku dul noolna way xumaanaysaa. Gobol ahaan, degmo ahaan, dhammaan waxaanu diyaaruna inaanu gacan buuxda wasaaradda ku siino, gacan buuxda isuwaha gobolka jooga iyo shaqaalaha gobolka jooga wasaaradda ku siino. Laakiin waxaanu doonayna odayaashiina iyo cuqaashaiyo indheergaradka gobolka jooga ee halkan fadhiya inta inaga maqaniba inaynu ka wada qayb qaadano kulana shaqeyna wasaaradda. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Shukri Haaji Ismaaciil Boondaro ayaa fariin adag u dirtay cid kastoo isku dayda inay deegaanada dalka ay ka sameeyaan nabaad guur, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan: xafladan aynu maanta isugu nimi ee aynu maanta ku guddoonsiinayno sahaada sharafyada deegaanyahanada ka soo kala jeeda gobollada ee runtii iyagu isku taxallujiyey inay wax ka qabtaan deegaanka iyadoo aan cidi u diran, ayaan runtii maanta halkan Ilaahay baa mahadle aynu ugu mahad celinaynaa. Sannadahan soo socda xoogga waxaan saaraynaa wax fara badan. Weliba 4 bilood ee imika ugu horeeya 120-ka cashe January ka bilaabma waxaan hala ka sugayaa madaxweynuhu naga sugayaa isbeddel weyn inaanu keeno oo la taaban karo oo ku dhaca deegaanka. Waxa ugu horeeya aanu keenaynaa horta waxa ugu horeeya waxa weeye inaan gobollada soo marro annagoo marayna oo weliba eegayna seerayaashii ay dowladdu lahayd in la dhex degan yahay waxaa laaliya wixii ootay inaanu iyagana shaqo laga qabto oo shaqadoodu bilaabanto. Waxa noogu xiga inaanu iyagana eegno haddii aan la yidhaahdo balaafadan imika weli taagan ee abaaraha bal halkay maanta marayso iyo siday u saamaynayso dalka. Waxaa noogu jirta wacyigelin joogta ah oo habeen iyo maalina oo kor loogu qaadayo wacyiga ummadda. Waxa noogu xiga inay dowladaha hoose aanu kala shaqayno sidii loo ururin lahaa qashinka. Waxa midkaa noogu xiga inaanu anagu tababarro oo aqoon siino dadkii nagala shaqaynayay deegaanka oo ah forest guard-ki.
kaasi waxa weeyaan xeerkii deegaanka oo imka baarlamaanka baaskareeyay guurtidu imka la yaala xeerkaas maalintu soo baxay dhawaan dad badan baa yaabi doona dad fara badan ayaa yaabi doona Soomaaliland yey isku habsami maayo kaasaha lagu dhaqan galay lagu wada dhaqmaya oo dhaqan galay ugu dambeyntii waxaa halkaasii shaahadooyin lagu gudoonsiiyay 12 qof ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland ay u aqoonsatay inay yihiin dad ka shaqeeya ilaalinta deegaanka waa Maxamed Ibrahim British TV-ga qaranka Soomaaliland Bro